waada wareysi aan caawa la yeelanno gudane Muniir Axmed Cigaal oo runtii horena dad ahaa nin wariyad wada karansan iminkana ah dhawaan loo magacaabay kaaliyaha warfaafinta murashaxa madaxweynaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Cerro Muniir wuxuu la socday waftiga musharaxa iyo weliba xubno kale oo fara badan oo mas-uuliyiina oo wadamada Yurub safar ku mariyay iyadoo ay iminka ku sugan yihiin waddanka Sweden oo aan caawa kula kulannay ama wareysiga aan ka qaadanay magaalada Stockholm. Muniir, dhawaan waxaa lagu magacaabay kaaliyaha warfaafinta ee musharaxa xisbiga wadani. Ka war horta jagada lagu magacaabo marka uwaas. Barkad aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahda telefishinka caalamiga ah ee Hawkeeper TV iyo dadka kale ee baraha bulshada inagala socdaba. Runtii xilkan oo ii magacaabay murashaxa xisbiga wadani Muniir Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cerro waxaan kaaliyihiisa gaarka ah dhinaca warbaahinta dabcan jagadiisa murashaxnimo maadaama systemkeenu isku dhow yahay ka Mareykanka oo aynu qaadanay qaacidada ah murashaxa madaxweyne ku-xigeenka aada baynu isugu dhowna waxaa aada u isticmaalaa waddanka Mareykanka marka murashaxa doorasho galaya dhammaan arrimihiisa ku taxaluqaa doorashooyinka iyo saxaafadda oo dabcan murashaxnimadiisa miidiyuhu waxaan baarayo ayaan u xilsaaranahay waa jagaaad runtii weyn waa meesha qofku u xilsaaran murashaxu guusha dhalisa marka laga yimaado campaign managerka madaxa ololaha runtii markaa waxa weeyaan waa arrin culayskeeda leh ilaahay wax ka fog baraya inuu fududeeyo khibradeeda iyo runtii waayarnimadeena oo leeyo muddo dhowr iyo imka labaatan sano ku dhow dhowr toban sano ugu weyn ah ayaa dhinaca warbaahinta kusoo jiray jaraa'ida iyo wasaydida caana aan runtii hirgeliyey saxaafadda kale muuqaalkaana aan inu badan iska dadweynaha runtii ka wada xiriiraynay marka jagadu saasay ku saabsanayd dee runtii xulashada waxay ku timi murashaxa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cerro aanu ka wada shaqeynayno marka saasay ahaa arrintu. Waa yahay. Jagada ninkastoo dhawaan lagu magacaabay. Haddana ma jira wax talaabo inuu iminka aad qaaday oo ku saabsan shaqada la cusub. Wallaahi markii xilkan la magacaabay wax ku sabqanaa wadamada iyo oo waftigii soo baxay ee soo raacay waddanka Kenya ee ballanaa murashaxu runtii kasoo horreeyey ayaa kamid ahaa bishii December sanadkii hore dhammaadkiisii marka markii waftigu waxaa ku noqday hawlihii shaqo dhammaadeen baan anigu xagga yurub soo kacay magacaabisteedana waxay timid intii aan yurub kusoo maqnaa dee hawlo badan baan marka horeba xisbiga aan runtii ka wada murashaxa iyo xisbigaba ka wada shaqaynaynay intaasna dibadda kasii shaqaynayay gudihii weli kamaan hawlgelin markii aan runtii safarka laabanayayna wuxuu igu wargeliyay murashaxweyne uu wafti soo baxay waftiga ay u daray oo hawlo aan yurub runtii ka marayno aan ka qabanayno saasa keentay inaan Ingiriiska ku kulanno Ingiriiska aan hawlo badan ka qabano gobollada Ingiriiska oo dhan Sheffield iyo Manchester iyo Liverpool iyo aan marnay London xaflad weyn oo fundraising loogu ururinayo qaar aan loogu ururinayo dadka abaaro runtii ay tabaaleyeen aan ku qabanay waxaa kaloo kamid ah hawlihii aan qabanay inaan murashaxa u diyaariyay badi miiriyaha caalamiga ah oo wareysiga ka qaaday oo ay kamid ahayd ITV News oo TV aad looga daawado ilaa 12 million qof Ingiriiska ku xidhan yihiin ah TV kale runtii Fox News BBC World Service, VOA English, Qatar Television, iyo qaybaha kale ee lacadaha ee raadiyada, Fox Africa. Marka ilaa 12 warbaahinta caalamiga ah ayuu ambiil ku saabsan abaaraha iyo Soomaaliya halka ay runtii dhibaatada shacabka kaga timid uu ka dhibay murashaxu oo aan diyaarinay. Intii kale safarka dee murashaxa iyo warbaahintiisa iyo xiriirkiisa runtii ku mashquulsanay oo runtii iyadana dee aan hamsuulkii wuxuu saarnay hawsha gudbinayay. Marka shaqooyinkaasa runtii intii xilka magacaabistiisii aan qabanay runtii. Waayahay haddii aan su-aashaasi kala dhigo dadka had iyo jeer xisbiyada u qaabilsan miidiyaha ama warbaahintu waxay isticmaalaan ama tacaayudo ama mararka qaarku aflagaado ay u geysanayaan dadka marka adigu ka Muniir ahaan maxaad kaga duwan doontaa adigu qorshaha ku jira wallaahi dee runtii aflagaadadu marka horeba wax dee diinteenna ku jira maaha dhaqankeenna ku jira maaha siyaasadda Soomaalilana meelaha aan inta badan dadku ay taabtaan ama dhibsadaan wax ka mid ah in dadku qaab ka baxsan ashaxa iyo nidaamka runtii cunfiga muslimnimo ay isugu jawaabaan ama ay runtii aflagaada u geystaan arrintaasi arrin runtii dadka dhegahooda weel kule maaha arrin sal badan siyaasadda Soomaaliland kulehna maaha marka
حزبي قوتين نرمتي حزبي كعام بحي أنت الأوبي هاي والله يا بدت حزبي هو بلاري هاي أفكارته نوى بحسنت هاي أدت كنا هو آخرتي مبارك كاهي نوى دحرو ويحد الكران والله يا بعند مورن كرون منتي سسح وما بده الله لكن أنت بس دقن كي لوجا برتي حزبي قوتني أه وأهل دقن كعبد الرحمن محمد عبد الله عرف كعام بحي أه أفكار نيضة يو أخلاق بدن رمتي مسؤول لوتي ما سري هاي ayaa hoggaanka xisbiga runtii khilaafsada oo ku socda marka kiibun buu nagu hoggaaminayaa aniguna markii hore dadka caayida iyo cufiga aaminsan ma yahay siyaasadda dadka doktor weelada tartan bay leedahay xifirtan bay leedahay baritan bay leedahay iskarbiin bay leedahay runtii wax soo bandhigid bay leedahay wax iska difaacid bay leedahay waxyaabaha soo faraha badan oo dhani way free laakiin waxa soo dhani ma aha inay ku lamaanadaan arrimo kale la dhibsado marka umalayn maayo horena in badan saxaafadda ugu soo jirayo inta badan waxaa dadka oran jiray macaatii warbaahinta qaranka marka ku jiray yaan cadadka caqligooda lacay wax maartay waxa aad aaminsan tahay aad ku jirto wax u taraaya ummaddan wax u gudbinaya inuu qofku ku fekero oo soo bandhigo marka warbaahinta gaarka asaasayay runtii iyadana taasaan aaminsanaa iminka oon xilkan xisbiga wadani u hayo murashaxana runtii taasaan aaminsanahay marka ma qabo inay weer ku leedahay inta badanna waad ogtahay wadamadan oo jaaliyadaha rasmiga ay ku dhaqan yihiin waxyaaba badan ay dhisdaan wax kamid a ereyada xanafta leh meel labana rajo kuma laha qof kale maalmaalmaha kamida bay kusoo noqonaysaa marka runtii dhaqanka xisbiga wadani iyo dhaqanka murashaxa xisbiga wadani oo ah muraayadan iibinayna dabcan xisbigu muraayad buu leeyahay manhajka iyo manifestada uu xisbigu leeyahay ee lagu raacay marka laga tago dee murashaxa u muraayada murashaxa ayagu runtii waa nin akhlaaq ahaan iyo edaab ahaan iyo runtii afkaabn ahaan intaba lagu tilmaamso somalilan oo dhanna ay ogtahay xanaf badan iyo xagtimo badan iyo cufi badanna aan lahayn oo laga yaabo in maaragtay dee siyaasadda somalilan ay dad badan ay ku dhacaan runtii sida looga badbaadaana ay adag tahay oo dadku ay kuhorrey marka afrika laga tartamayo ama ha laga xanaajiyo ama dee wax bidaha lagu geystay way adag tahay marka runtii dhaqanka ku soconna waa kaa cabdiraxmaan una malayn maayo dee inaan ka leexanayn layahay saxaafadda somalilan marka la eego xukuumaddu runtii saxaafaddu aad bay uga cabataa oo waxaynaan waxna lagu hayo cadaadis farbadan iyo xarib iyo aga jugleyn adiga laftigaaga oo muniyirana way jirtay in lagu xiday oo arrimaha awoodeed lagu xiday marka sidaad u aragtaa arrimaha noocaas u kala wallaahi saxaafadda somalilan dhowr iyo labaatankii sano ee somalilan ay jirtay oo muddo iminka dee runtii ruuc qarni ah horumarka iyo dibudhiska dhaqan dhaqaale xambaar weyn bay kulahayd door weyn way kaga jirtay saxaafaddu dibudhiskii dalka iyo nabadayntii iyo soo dhawaashihii bulshada iyo hirgelintii dimuqraadiyadda waxaasoo dhan tiir weyn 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 bay ka ahayd runtii waxyaabaha ay somalilan saxaafaddu kasoo tartay waa midaa runtii daah badan saareen taa waxaa berber socday saxaafadda duruufo badan oo ku geedaaman hadday tahay xagga kororsiga aqoon ahaaneed aqoon ahaaneed markaan leeyahay dadku inta badan waxay inta badan runtii hilaadiyaan in saxaafadda ama iskuul looga soo baxaa noqota ama haddii ilaahay idinkiisa leeyahay jaamacado looga soo baxaa noqoto laakiin saxaafaddu waa hibo iminka raaga oo maaro reer somalilan oo dadku aada u garanayaan mabuu baranba saxaafadda wuxuu qaatay fiil kale anigu international relationshipkan ahaa ee xiriirka caalamiga ayaan runtii aan qaatay dad badan oo kale ama macalimiin ahaa oo caanka noqday somalilan oo eedu caali baarlamaan kamid yahay ayaa jira oo saxaafadda ku jira saxaafadda waa sida hibada oo kale wax qofka ku dhex jira fanaanka oo kale qof waliba codka ma jiri karo qofka codka macaan bulshada runtii markiiba qaraysa oo cidna ma qari karto cid walibana ma jiri karto labada astaamood buu leeyahay fanku cidna ma qari karto haddaan cod macaantay ciddii doonta ha ku nibcaatayo dhigta dadka uu jiidanaya qof cidna runtii cid waliba ma noqon karto haddaad cod macaanay de weligaaba hees boqol cajirood unba duubi saxaafaduna waa lamido articleka ama codka la baahinayo ama ha ahaato waraysiga iyo sidanaad iminka i waraysanaysid hibo gaara weeya runtii ilaa iyo sagaalsagaashankii dadkii wax qorqori jiray baa kamid ahaa mudadaan aada u yaraa mararka qaarkood aan siyaasadaha iyo waxaasba wax badan iga dhaadhacsanayn ba haddana aan jeclaan jirayna wax qor marka qaarkood waraaqo iyadoo dee joraal baan hiisan karaynin aan ku qori jiraan oo meelahaas ka fadhiya marka saxaafiyiintu waxay ku gaadaana tababaro fara badan taala socda waata ma aha un saxaafaddii in badan iskuullaan arkaa laga dhawaajinayo waa sax in iskuul loo furo saxaafadda oo tirinno badan lagu siiyo laakiin iskuulka ay runtii saxaafiyiinta iyo urka soo jira in badan ka dhawaajiyeen waa kaa sheegayay ah in
inay koorsi helaan degdeg ah oo ama editiki ha noqoto ama produciski ha noqoto ama news readerki ha noqoto ama tafatirki ha noqoto ama proof readerki ha noqoto waxyaabahaas oo dhan koorsi degdeg koorsida runtii gacan qabashada ma yihiin xukuumadii horena kama yihiin iska daayo saxaafadu mar walba bulshada la dareen tahayo ummadda wejiga cusub bay jecel yihiin oo isbedelada waxaas ay wada ku jecel yihiin isbedelka ma aha adduunku dhama inala mid a oo adiga halka xisbiyada arko sideed sane kusoo kooban iyo shan sano shan sano waxaa looga jeeda hadduu xitaa wacan yahay dadka isbedelka jecel marka saxaafadu waxay ka mid ahayd isbedelka xisbiga kulmiye dadkiisa lahaa bal saxaafadana maaragtay wax badan hoosoo kordhiyaan axmed siilaayana runtii oo nin taariikhda siyaasiga cariiq ku ahaayo ay aada u dugsanayay runtii waxaa isbedel ay kaay filayay mid ka duwan baa yimi oo dee xarigii ugu badnaa baa yimi say doontaba ha u timaado doodaa jira laleeyahay saxaafaddana waa laga cabanayaa iyaduna way cabanaysaa laakiin markaan kusoo dhawaano saxaafadda xeer bay leedahay waxay leedahay ogolayaashu baaskareeyeen siyaabo badan baa looga gowri karaa lakin waxa mudaha in gacan adkaan fara badan oo aan xukuumadii hore ku dhiiran jirin ay dhacday oo imka ilaa saddex warkiis ba xidhan ilaa afar wargeys ba xayiran saxafiyiintii ugu tirada badnaa baa la xidhay hong kong tv baa ka mid ah saxafiyiintii runtii markii ugu horreysay intaasoo qof laga xidhay ninka soddon marka dibal soddon marka waxaan ka wadaa gacan yara adag baad moodaa runtii madaxweynaha oran maayo oo nin saxafadii waxaa garanaya oo door weyn baa runtii ka aaminsan laakiin ama qaybta ciidamada ha ahaato oo jenerka bilis ka ahaato ama wasaaradaha amniga ha ahaatee arrimaha gudaha iyo waxaa mudaa in aan idhaahdaba wasiirada inay runtii gacan adag saxaafadda gelinayaan ama dhibsadaan xukuumadda daahreerka ahayn dhaliilihii ugu badnaa baa loo soo jeedin jiray saxaafadda runtii wargeysyadii kasoo bixi jiray hadiisa lakin waxaa mudaa in dhibsi badan xagga kulmiye ilaa xitaa xogaanka xisbiga uu ka imanayo marka runtii dareeraas way jiran dimikooda ta wariyaal badan xidhan waxaa iminka xidhan ninka ama adigu waxmahay runtii samafla ahaayo cabdibaari muuse cudoon la yihahdo runtii haddii xitaa qof ku qalad galay qarimada somaliland waa muqadas qof kasta oo somaliland ka mid yihiina inuu hogaansamo waa waajib qofna somaliland waxma yeeli karo qof yaroo dhoofay baan waxba yeeli karin fanaan yaroo dhoofay oo caan noqday baan waxba yeeli karin shiikh caan noqday baan waxba yeeli karin abwaan caan noqday baan waxba yeeli karin siyaasi baan waxba yeeli karin meel kale iska tegay somaliland waa somaliland dedidna waxba ma yeeli karo lakin saa somaliland baa qof waxyeelaya dee qaranku ku gafayaa lakin hadduu dembi galayba sida dee in badan aan sheegay waan tooganaynaa iyo dee wasiirka warfaafinta oomida ka dhawaajiyo yii marata jeeran laskahayay inti qof walba xuquuqbuu leeyay maxamed lasoo taagay marka keligii maaha wargeysyo xayiran baa jira marka arrimahaas ay runtii daaray aniga taydu bilxaqiiqatan labada idin xariga kala dambeeyey saxaafadda sal uma ahayn laguma xidhin article ama laygu soo dacweeyey laakiin arrimo way iskuwan ahba ayay ahaayeen oo saxaafadda iyo ra'yi madax banaanaashuhu ra'yi maxan banaanaashuhu waa isu lamaan yihiin o way sisaarayihin sidaa daraaddeed fikradayda ayay ahayd ama dee waxaan ku qanci waayo oo dooda ka keenay oo xisbiyadoo kale ka mid yihiin murashax xisbiga dekulmiyo kale ka mid yihiin alahaa dee anugu qaabkan loo soo xulay qaab ka duwan dadkii qabay baa ka mid ah oo tamaantana wadan ay keentay ah in hoolka la tago wax la doorto madaxweynuhu halkaa gacanta ka taago haddii ilaa idinkiisa leeyahay ciddii kastaabaheeda ku qaato ciddii markaa ku baxdaa dee nin shirkadado sii geeray noqon lahayd dimuqraadiyad baa ka dhacday laakiin waxaa lahaa war hoolkiina geeya oo yaan dabadda cid lagu sii jaray tiba sii durkaysay oo markaa xarigaygiina runtii dadaan dee isku fikrad duwanaan weynay oo dee wasiira ka mid ahaayeen ay keentay xarigaga taasu daara markii dambena ti dambe aarmoosiba iyadu ahayd oo dee kiisaan qabinba dadkooda dhirasiraayeen oo meelaana jooginba oo laba nin oo reer somaliland oo walaaladaya oo ilmo aan dee aan walaalnahay ahay isku dagaaleen oo aniguna aana jooginba ilaahay googa ayaa baa la yidhi isagaa soo diray mid ka mid a markii dambena wa la yidhi wuula qabtay marka runtii markii dambe jeebka askartu way walaasiraayeen dee iyaga wax eedayna uma jeedinaysa horeba marar badan uga hadlay laakiin tacaddi badan baa runtii dhacay oo yaan cid loo sii deynaya ilaa bahay oo dee nin waayeel ah oo yaanu arkin guddoomiyaha baarlamaanka oo xil badan hayay murashax xisbiga lahaaba dee askartu hor istaageen jeebka qoriya ku qabteen marka sheekadu marka haddii aan kamid saxafad usoo dhawaano runtii arrimaha aada sheegtay ah cabashada way jirtaa lagamala filaynin runtii inay dee somaliland intaas ay kasoo qayb qaateen runtii waxa laga filayay saxaafadda la gacan qabto waxaa laga filayay wixii ka dhima in lagu kabo waxaa laga filayay wargeysyadu somaliland kasoo baxaa runtii waxay ku nafurnimay ku shaqeeyaan anigu wargeys baan leeyahay inama badan ila walaaladayah oo saxaafadda ay wargeysyay leeyihiin yacni dab bay lacag ku shubaya dadkii inu akhris kuma bisla taxbada journaalka intaasoo qof baa akhrista soodi garmaysa marka yacni waxa weeyaan wax nafurnimo ayay ku shaqeeyaan in la kaba ahayd in dawladdu gacan qabatay ahayd
in adilaay diisale waxa iskuuladaas koorsada loo furay hay inta qaalahooda iyo kabradaha iyo editinka iyo laptopyada laga caawiyay dahay way dawladoodi ku lahaayeen ee taasa keenay inay ula yeelay maartay tadawuraan oo kor soo kacaan laakiin tiim ay imane si harad iyo in eeday bade loo jeediyo laaf laga dayo de waxa ku halaagi maayo waa qayb ka mid ah bulshada oo weyn oo weyn oo umadii ugu gudbinaysa marka aday ku taal hawsha siinad kuriso oo aad runsi wax gaarsiiso iyo inaad hoos u reegso marka anaga xisbi ahaan murashax xisbiguna de manifestan oo ku qoran tahay murashax xisbiguna waa aamsay rag badan xisbiga ku jiraan waa ka mid ahay saraakiilka ka mid yihiin oo aamsay in saxaafadda la koriyo loo dhibirsanaado wax soo bandhigideeda iyo shaqooyinkeeda loo gacan furaysiiyo oo loo ay u daahfurnaato oo ay waxay gudbinaysa runtii ay maaragtay u madax banaanaato wixii lagu kabi karana lagu kabo insha allah haddii talada dalka wadani ku guulaysto been maaha waa lagu xisaabtami doonaa waa recordar arrintani iminkaan sii sheegaya anuu mara shacabkiisa ku hadlaya waanu ka dhabayn doonaa inaanu saxaafada gacan qabanno oo kabno oo iskuulla tareerina u samayno oo qalabka ka kabno runtii haddii ilaahay ka dhigo oo guusha xisbiga u dana siiyo haddii ilahay ka dhigo wayahay adigo runtii faahfaahin aadan ka bixiyay arrintaas waxaan doonaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo waxaa jiray rag badan oo miidiyaha ka tirsanaa xisbiyada mucaaradka ah oo markii ay ku guuleysteen shaqooyinka iyagu weliba warbaahin ahaa isbedelay oo dadka ama wariyaashu ay si gaar uga cawdaan oo weerar xun bay ugu soo qaadeen iyagoo ogaa durufteeda oo rag wariya ahaa marka adigu haddii aad ku guuleysataan jagada madaxweynaha oo aad mas-uul ka noqoto miidiyaha somaliland maxaad yeelaysa adigu maqoladii hore halkay mar walba asaamisay waad hadalka imika aad ku hadlaysaad ka dhamay wallaahi markhadow dee waa su-aal aad iyo aad u fiican oo aad u wanaagsan runtii dadka reer somaliland in badanna waan idhahdaa dadka reer somaliland waxaa mararka qaarkood uhunka badan ku keenay malaha ballanqaadyada oo waxay ku warrayaan inay siyaasiyiintu isma dhaamaan arrimo noocaas lakiin intaa fikrada waa ka duwan mar walba waxay idhahdaa war rajada lama lumiyo somaliland meel fiican bay maraysaa wax fiican bay qabsatay wax fiican oo badanna way ka dhiman yihiin waxaynu ka duulaynaa in somaliland nidaam khaladaadkiisuna yaryahay waxqabadkiisu ima xukuumadda somaliland hadda jirto waxqabadkeeda wacayay wax badan oy ku ballan qaadeen way samaysay laakiin waxa laga yaba de khaladaad badan oo ad gashay in waxqabadkiiba qariyo taa inaa laga digtoonaada maaha waa in xitaa qolada kulmiya ay kartaa waxqabad aad samaysay in khaladaadkaa u qariyo oo u masaxo ayaa laga digtoonaada marka haddaan tawaday usoo noqdo isbedelka runtii anu de saxaafadda wa arrimo badan aniga ka hadlo anigaa ku sheegaya xugashada cidda xilka u iman doono murashaxa hadday awooddiisa tahay markay shacabka isagana awoodda ay siiyaan haddii ilahay ka dhigo haddii markaa shacabka awoodda ay siiyaan cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi isaguna awoodda uu dee runtii igmado oo raggii la shaqeynaya igmado asan anigu ka mid noqdaba iyo ragga kale waxaan ballan qaadaynaa ilaahay baa la hubaayay oo la hubaa in aanu ka dhabayn doono ballanqaadyadan hadday yihiin kuwa buga ku qoran ee horumarinta dalka sidii laysi soo gaarsiin lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha sidii musmaasuqa loo yarayn lahaa sidii tayada shaqaalaha iyo cidda la cuganaya wasiirada iyo haddii lagasi nidaamka dowliga geliya loo tayeyn lahaa sidii somaliland qabyaaladda looga saari lahaa sidii ummadda dhulka loogu jeedin lahaa beeraheeda runtii in waxsoosaarkeeda samaysato loogu samayn lahaa arrimo farabadan buu xisbigu qoray oo ummadda u bandhigay oo buugiisa ah arrimahaasay runtii saxaafaduna soo hoosgelaysa hadday tahay sida anaan ku sheegay tababaradeeda iyo koruqaadinta aqoonteeda iyo haddii laydkiisa leeyahay u dhibirsanaantii u dulqaadashada wararkeeda inay daafurnaan u baahiso marka waxaan ballan qaadaynaa runtii aniguna aan ku shaqayn doonaa haddana dee waa layga duubayaayo runtii way hirgeli doontaa ee aanu runtii maalin kale lasoo saari doonaa in arrimahani ay kuwadani dhexdiisa ka fulaan oo aanu kula shaqayno murashaxa oo isaguna rabitaankiisa yahay de aanu ka doodnay maxaad saxaafada u haysaa markii aanu miisaanay khaladaadka iyada ka dhacaya iyo haddii laydkiisa leeyahay dib u dhaca ku yimi iyo haddii laydkiisa leeyahay xooga iyo gacanta adiga loo isticmaalayo inay ka faa'iido badan tahay inay sida maanta waddamada inay ku nool imaad caawa stockholm bay joognaa oo waddanka sweden scandinavianka waad ogtay saxaafaddu awooday leedahay iyo runtii sida ay u madax banaantay markhado waddanka ingiriiska waad ogtay awoodda dee wiyada hogaamisaba saxaafaddu hadday telefishinada tahay ta dowladda b b c world service baad ogtahay marka warbaahinta inta dowladdana la tayeeyo waddani oo guddi loo sameeyo oo runtii board loo sameeyo oo ay si madax banaan u shaqayso oo aanay ummadda caayin oo aan ummadda laga aflagaadeen oo mucaaradka laga aflagaadeen oo shaksiyaadka laga aflagaadeen oo shukumacaash la keenin oo aan madaxtooyadu lagu raaligelin waxaa iminka shaqaynaysa in wasaaradda warfaafinta gebigeeda uu kusoo urtay in wasaaradda warfaafinta gebigeeda wasaaradda warfaafinta iyo wacigelinta sabuudda somaliya ee noqoto wasaaradda raaligelinta
iyo ka farxinta madaxtooyada in magaca loo bixiyo ka wacan waayo halkaasay ku koobantay marka inay taa noqonin ee iyaduna wax xagto ta madaxa bannaan la dhiirigeliyo ee ku shaqayn doona taasaa ballana adiguna dee wariyo way baa tahay runtii iska dhigay joogo markaa Soomaaliya oo joogi doonta waana tibaataay dee bakhalo ka mukhaatibaad noqon doonta hadii ilaahay ka dhigo adiga iyo baad kale telefishiga iyo inta kale baraha bulshada iyo runtii telefishka oo naga daawan doonta hadii ilaahay ka dhigo waayahay mudane Muniir Axmed Cigaal oo kaaliyaha faafinta musharaxa xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baad mahadsantay aad baad mahadsantay barkad wariyow aad baan kaaga mahadcelinayaa aad baan runtii chaaliskan kaaga mahadcelinayaa dadweynaha reer Soomaaliland ugu dambeyntii waxaan leeyahay walaalayaal dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland wuu inaga badan yahay dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland wuu inagu filan yahay wadan weyn u qaniyo weeyaan dadka ku nool uu ku filayay haddii waxa la sheegay badka Soomaaliland ee wax laga beeri karaa 100 million oo qof cuntadooda ayuu soo saari karaa haddii oo 100 million inaguna 3 million ay barbaarnahay waxaynu cunno oo dhan barka ka soo saari karnaa riyo maaha arrin iska beera maaha arrin mucaarad sawirayo maaha laakiin waa arrin ka dhamayn karno maxay sidan ka dhamayn karnaa marka inagu midowno ee gacmaha isqabsanno ee khaladaadkeena yareyno ee aynu haddii laydkiisa ay qabyaalada iska yareyno midna ogo qofka reer Soomaaliland oo ama dabadda jooga ama gudaha joog Soomaaliland adigu dad keli meel fadhiisatay adigoo qabiil wax ku dooranaynin qof gaar jeclaysan wax ku dooranaynin caadimad reerna aanay ku haynin waxaad bal markaas midiisaantaa maxaad wax ku dooranaysaa keebaa saxa haddii laydkiisa leeyahay muxuu ku wacan yahay muxuu maxaa lagu soo tijaabiyey markaa saxda ku soo baxaysa insha allahu tacaala waxaan idin leeyahay haniyo jabina isbedelku adduunyada oo dhan baa korto waa la xaawilaa hadana la xaawilaa hadana la xaawilaa haddii doorashadii golaha deegaanka hore 2022 ay ka yara farxumaad ay ka foolxumaatay T2005 2002 ka bacdi haddii doorashadii madaxtooyadii kala yaabay in wasiiradii hore la lahaa taareero 2010 ay 99 noqdeen hay sorrani tawadarina maxay noqonaysaa tawadarina waxay noqonaysaa 20 wasiir waxa ka badnayn ama kaba yarsan murashax ba sheegay taasi noqon doonta adiga hadduu de ka baxo wadani isaga hadal taariikhda u geli doonta laakiin mar walba wax tijaabi iyo khayr ka filaba lagu geli anigu taasaa soo bandhigaynaa aadna waad mahadsantihiin isku dubnaada aad baad mahadsantihiin waayahay daawadayaal wareysiga wuu noo dhamaaday muliyarna wuxuu noo sii raaciyey waanada uu soo dirayo dadka shacabka reer Soomaaliland wareysiga waxaa idiin qaadiyay anigu waa Barkhad Cabdillaahi Maxamed oo ku sugan xarunta Home Cable TV ee wadanka Suudaan inta aan idinku kulmaynana nabadgelyo.